Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashirkeena maanta waxaan ka bilaabaynaa carboxylic acids. Waxaan ku jirnay chapter-kii 3-aad. Maanta waxaan maraynaa carboxylic acids. What are carboxylic acids? Carboxylic acids maxaa la dhahaa? Carboxylic acids are organic compounds. Waa isku dhisyo organic ah. Carboxylic acids ku waa isku dhisyo organic ah. Which contain kuwaas oo uu ku jiro carboxyl oo loo qoro COOH. Carboxyl ayaa ku jira kaasoo u noqonaya as a functional group. Functional group waxaa la dhahaa koox atomya oo sabab u ah ama responsible ka ah ama mas'uul ka ah falgalka uu sameynayo meesha ay ku dhagan yihiin ayaa la yiraahdaa functional group. Marka asaga functional group waxa uu ah carboxyl oo loo qoro COOH. General formula qaidada guud ee ay leeyihiin carboxylic acids-ka waa RCOOH or ama ARCOOH. Where halka R ay la'eg tahay ama ay u taagan tahay alkyl group. Alkyl group waa naqaana alkyl groupka alkyl groupyada ugu yar waa methyl group. Waxaana loo qoraa CH3. Marka R CH3 ay noqon kartaa, waxay noqon kartaa C2H5 oo ethyla, waxay noqon kartaa C3H7 oo bromyla iyo wixii la mid ah. AR waa aryl group. Aryl group waxaa loola jeedaa tusaalaha ugu yar ee aryl group-ku waa benzene. Marka AR wuxuu noqon karaa 1-benzene or 2-benzenes or 3-benzenes iyo wixii la mid ah, laakiin shayga ugu yar waa 1-benzene. Hal benzene ayuu noqon karaa shayga ugu yar. Carboxylic acids-ka classification of carboxylic acids. Qaybaha loo kala qaybin karo carboxylic acids-ka. Carboxylic acids-ka waxaa loo kala qaybin karaa 3 types. Monocarboxylic acids, dicarboxylic acids iyo tricarboxylic acids. Monocarboxylic acids waxaa waaye kuwa ama acids-ka ay ku dhagan yihiin hal carboxyl group. Hal carboxyl group, hal COOH ayaa ku dhagan. Hal COOH ayaa ku dhagan. Dicarboxylic acids laba COOH ayaa ku dhagan. Tricarboxylic acidsna saddex COOH ayaa ku dhagan. Okay, carboxylic acids are classified. Waxaa loo kala qaybin karaa into number 1 monocarboxylic acids. Mono means 1. Hal. Tusaale HCOOH waa ujeedaa hal carboxyl group ayaa ku dhagan. Waa the simplest carboxylic acid. Midda ugu fudud ama midda ugu yar carboxylic acidiska formulaheeda waa HCOOH. Waxaana lagu magacaabaa formic acid. Form means 1 carbon. Form. Hadda ka hor aan ku soo qaadanay magacyadaas comonymiska ah. Marka aan joogno aldehydiski, form waa hal, acet waa labo, bromion waa saddex, butyl waa afar, valerna waa shan. Okay. Formic acid hal carbon ku jira.
waxay leedahay hal carboxide group mono hal xubin oo COO ah ku dhagan B CH3COOH hal xubin ku dhagan acetic acid ayaana lagu magacaabaa xubintaas number 2 dicarboxylic acids dicarbo-di-2 labo carboxyl group ayaa ku dhagan examples waa acidyada ay ku dhagan yihiin 2 carboxyl groups A waa kan hal carboxyl group HOOC ama COOH iyo COOH okay tan gidsgidsaa loo dhigay sababtoo ah labada carbon in la isxijiyo ayaa haboon waxaa lagu magacaabaa oxalic acid ayaa lagu magacaabaa example kalabaad hal carboxylic acid waa kan carboxyl group midkii kalena waa kan example b-da hal carboxyl group waa kan carboxyl group kale todna waa kan laba ayaa ku dhagan waxaa lagu magacaabaa malonic acid nooca saddexaad waxaa lagu magacaabaa tri carboxylic acid tri minus 3 saddex carboxyl group ayaa ku dhagan example waxaa u soo qaadanay C6H8O7 oo lagu magacaabo citric acid waa acid laga helo liinta liima dhanaanta ayay ku jirtaa ama liint wixii liin ah oo dhan okay citric acid aan u qorno structural ama X-band aan ku muujino saddexdii carboxyl group citric acid qaabkan waa molecular structural formulaedana waa kan qaabkaas 1, 2, 3 3 carboxyl group ayay leedahay 6 carbon 1, 2, 3, 4, 5, 6 hydrogen 1, 2, 3, 4 ilaa labadan 6 labadan 8 oxygenadu waa 7 2, 2, 2, 6 abadan 7 qaabkaas ayaa loo qoraa citric acid marka aan ku muujino qaab ahaan aan u qorno qaabka structural formula qaabkan waa loo qoraa sidaas ayaan ku muujinay inay tahay tri carboxylic acids ardayo cashirkeenni maanta oo ku saabsanaa carboxylic acid horudhiciisa intaas ayaan oga bixaynaa insha allahu tacaala maalmaha soo socda waxaan bilaabaynaa cashirkan kan ku xiga how to name iyo how to draw carboxylic acids assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu